ركوبيسنا يا مانتا مقالة مقدشو حي كودا وعين وريه عبد الرساق جامع بلاغ وقاسمها تي فيغا صومالي جنال مقالة مقدشو وريه هنو فريه قرغي سورتي سدق مده هدن قاران حافظة بلاغ سي مقالة مقدشو يا رساسو حالا دعي ركوبيسنا وقوب تاسيكا بحث دي موسع اسمان جيسو اسور قادة كترسن صومالي جنال اسلامر كان اين مدى اسود شقيين عبد الرساق بلاغ ايا تلفشي كلسان وقور بحي سيد وحود عين xafiiska anagu joogna ayaa taleefan noo soo dhacay waxaan nala sheegay Cabdirsaaq Balaag Cilmi Balaag Cabdirsaaq Jaamac Cilmi Balaag inuu dhaawacan yahay taasoo anaga nagu noqoto wax lama filaan ah waayo daqiiqad iyo daqiiqad buu islaan leenay xaalana shiftiga shaqada ayuu lahaa oo xafiiska ayuu bariyay saaki markii uu gurigiisa darbaldeesho uu aaday dhowr jeer ayuuna soo wacay marba meesha uu joogay inuu aan ka wareysanayna oo shaqada ayaa naga wada dhexaysay markii dambena xaafadda ayaa nala ka soo wacay waxa la yiri ninkii isagoo albaabka baabuurka gurigiisa taagan ayaa baabuur kaarib imaaday miraayadaha oo hoos u dejiyey kadibna xabada ayuu ku furay asiga iyo nin kale oo macalin ka ah jaamacadda soomaaliya oo maxamed yuusuf liira sidaasina lagu soo qaaday isbitaalka waxaana loo sheegay in xabadu ay kaga dhacday dhabarka dambe caloosha farahana ay ka go-an yihiin ilaahay mahadiis hadda wuxuu ku jiraa qaybta qalliinka ugu jira qalliina ku socda marka ilaahay caafiyaan leenahay waana arrin murugo iyo naxdin leh waayo qofba qofka uu ka fiican yahay haddii laga xusho oo saxaafadda sidaas ay tahay xero baal ku jira xoolo kuma dhaqmaan oo maalin walba la leeyahay ninka ugu fiican oo laga danqanayo ama la leeyahay ninka waxgalka laga soo farbixiyo dhibkeedee leedahay ururka nasaj ayaa cambaareeyay weerarka lagu dhaawacay wariye Cabdirasaaq iyo falkaasi ku tilmaamay mid wixiishnimo ah waxaan sidoo kale maartay dawladda federaalka ah ugu baaqayna sida ugu dhaqsiyaha badan inay arintan baaritaan dhab ah ay ku sameeyso isla mar ahaantaana ay maartay dambiilayaashi ka dambeeyay maartay weerarka Cabdirasaaq Balaag loo geystay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda u horkeenaan sida aad la socotiin wariyaashu waxay ku shaqeeyaan xaalad aad u adag isla mar ahaantaana iyagoo maaratay mushaaraad ku filan aan qaadanin ayay ummadda Soomaaliyeed waxay ugu adeegaan si mutadawacnimo ah oo nafurnimo ah loomana dulqaadan karo in wariyaasha in maaratay dhaawacyo iyo maaratay weeraro iyo handadaadyo maaratay loo geysto waxaana sidoo kale mamnuuc ah in maaratay wariyaha sidiisaba waxa waa birmigeydo birmigeydadana sideedaba lama dilo marka sidaas darteed maaratay dawladda federaalka ah waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga jawaabto isla mar ahaantaana ay cadaaladda u horkeento dhagarqabayaashi ka dambeeyay maaratay dhaawaca loo geystay Cabdirasaaq Balaag wariye Cabdirasaaq Balaag oo agaasimaha Soomaali Janaal xafiiska Muqdisho ayaa dhaawaciisa lagu dabiibayaa cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho halkaasay ku sugan yihiin saxafiyiin dhowr ah u tagay cisbitaalka inay ka warqabaan xaaladda caafimaad ee wariyaha laba ka tirsan shaqaalaha warbaahinta Soomaaliya ayaa sanadkan gudihiisa lagu dilay magaalada Muqdisho taqaan axmaabti doon kalsan TV Muqdisho